ينتكم مقام وعرب أنا إرادو همبليو همبليو والحذن قردي ما رحتي مالك إلهي سبحانه وتعالى ونغم نستي على كان بلوغا إنا انتاغنو وعن صوى يالنو ما رحتي تتصوى مالي أو نحكم مايو ماشي مركور إنا حكم جنان داد أجنبية هي ما رحتي استعمار مركو ومناسبة رنتي وين أو قيمة له أو وحوي النفتي نكوة إن بضان وضدك ماشي عن فددانه مالين كحن مدرس لغادنا يا آن دالان أما بأن سوء دوانين مركي إنا مانتا آن أدبال دغنو لذلك أي سمايين جهدك أي قبقاتين وحيابي كفاحي أي سوء غلين ضدك سوء ماليات أي نغو هرية أي كدي دي استعمار كدي دي أي كدي دي ما عرفتي حكم أجنبي إنو نهستو رنتي وعب ملاسوات آد يا آد نوغو ودوين قلبك إنو نوغوين إلهي سبحانه وتعالى أباهن إنا كم هذنو وكشكر سبحانه وتعالى ومناسب أسبوع أحر أو مدن ماذا أم أسبوع أحر يده ومرك ما أردت سامي ربت وقول له لباتك جون أي كحر ومن استعمارك تضبين لباتك جون ومالك حر ماذا قالتي ما أردت ولا له نجبوتي أي قاتين استعمارك فرنسيسكا أي كحر ومن وإن بدنا نغمي ذبا أن نولين أما أن أدبال دقيني أما أن كفاحاسي أن لسعني ومعلنت كود اللولي هو معلنت وينيت والصومالي لماذا يدقوله وحر نماذا قاتل لماذا يدقول لماذا استعمار وهريسي كقالتي أي سوتغين ومعلنت آدي آد وين دتك الصوماليات ومعلنت أسبوعا وأسبوع آد وقيمة بغن آد ودرجة وين وباهن ميرو بونجوغ نمارتين أو دبال دغنو انت سبحان نوسي دير غير قول كبنادر هدان نحي وحان نوغو درسانتي مالن كاسي ووري سلاباتن سنه بارلمانك ام غلاه شعب الصومالي او غلاهي بيو كنول غوبل كبنادر حقوقه كمقنا قاد كمي دمارت ومناسبه وين لحد سنه كدب دك الصومالي جوغن اي او دبال دغي دونان ان اي تاهي مالنت او غوريسي او حقوقي غوبل كان كمقنا مده 20 سنه قيب كمي له لا ما عرفت دكي كقيب قاتي dadkii hor kacay inta waa ku mahadsan yihiin dadweynihii maaragtay sida wanaagsan u soo dhaweeyayna aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin ma rabo inaan maanta ka hadlo barnaamijkaasi aan ka hadlo dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay ma rabo marka munaasabadeena sharafta leh quruxda badan leh inaan dhex galo laakiin inay dadku soomaali ay fahmaan in waaye inay tahay qadiyad ka maqnay dadka gobolkan degan welina inteeda xoogga badnaad ay ka maqan tahay ma ahan maaragtay karo ka tahay ما أحد يحاس اللي انتي سو كلام ماهن فيك ماهن بين ماهن ريالة واي ماركت او دات كان ايقارين بإذن الله تعالى انت دمانه وايكوشي سعودورا ندي إله ذلك النقض مركة وحان ربا مركة لأي مرسي دحاك وحان رجينا ماركت مركة ستون لو دبال ديك دورو وقبل كان لو دبال ديك تغو ما أسبوع حرن ماذا أما ما نت حرن ماذا إنا نوان نقطة تضبي الله تنكي جون مالك ووريس وقالها الشعب كسوماليات oo qiray ogolaaday in dadka gobolkaani joogo ay xuquuq matalaad ay ku yeeshaan wixii ka dhiman waa waxaan dooni doono raadin doono hadii Ilaahay raal ka noqdo aad iyo aad u maasantihiin dad badan ayaga dambeeyay ma rabo inaan qaato qodob kale aan rabaa inaan raacsiyo raal idinka ah 28 Juun maalinkii la soo dhaafay waxa ay maalin weyn oo aad u qiimo badan isla maalinkaasi golaha shacabka Soomaaliyeed waxa hortimid warbixin ka jeedisay gudoomiyaha guddiga madaxa banaan ee doorashada warbixintaasi nafteeda waxay u baahan tahay in la kor istaago waxyaabaha ka ratimayna waxay u baahan in la kor istaago oo ra'yi aan ka yeelano tala aan ka yeelano warbixintu waxay u ekeed mid xambaarsan dib u dhac ku yimaada doorashada maaragtay la filanayay inay dhacdo bisha sanadkan 2020 dhexdeeda madnoonni inay dib u dhac ay tahay mid xambaarsan waa dib u dhac oo aan xaduud oo geer maxduud ah oo aan waqti xataa lahayn hadii aan helno 69 milyan iyo hadii aan helno 49 milyan macnaheedu toddoba bilood kadib hadii 69 milyan la waayo ama 49 milyan la waayo haddana waxa u baahanayna 13 bilood ama 9 bilood oo kale u baahanayna arintaasi waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed oo meel walba joogo inay ra'yi ka yeeshaan ra'yigaasi oo ah Soomaali waxay ku soo wada jirtay ay ku wada joogtay oo intaan lagu soo gaaray 20 sano la soo dhaafay in 4 sanaabo ay mar ay dhacayso doorasho xor ah
noocay doontaa noo ahaato siday doontaa noo ahaato inay doorasho ay noo dhaciso. Doorashadaasi in waqtigeeda gadaal looga dhigo waa khad axmar ah, waa arrin khatar ku ah silmiga iyo deganaashaha iyo nolosha iyo geedsocodka Soomaaliya khatar ku tahay. Waxaan rabnaa aan codsanaynaa oo tilmaamaynaa dadka Soomaaliyeed inay isku wada imaadaan meel bay joogaan oo ay ka arrinsadaan oo ay ka tashtaan oo ay go'aan ku gaaraan doorasho ay ayagu dooni meelo dib u dhaco. Saasaan kaa rabaa qof walbo Soomaaliya meeshuu joogo inuu ka yiraahdo dooni meelo dib u dhac doorasho ka yimaado. Waxay doontaa noqoto haddii 69 milyan iyo 49 milyan aan ka dalbanayno hay-ado iyo dowlado ajnabi ah, waxaan suubsan karnaa doorasho annaga aan dekadaheena iyo jeefkeena aan ka maamulano oo aan u baahnay 69 milyan iyo 49 milyan intaba. Marka waxaan rabaa qof walba oo naga mid ah, bidaad dadka magaalada Muqdisho jooga, mas-uuliyad gaara ayaa ka saaran arrintaas iyada ah. Waa inay bannaanka u soo baxaan oo ay istaagaan oo ay soo qaataan boorar ay leeyihiin ma dooneyno dib u dhac doorasho ku timaado. Sacrifice ay u baahan tahay in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo. Sacrifice ay u baahan tahay waa inaan arrintaasi aan tala sax ka yeelanaa, aan ogaanaa in marnaba wadajirkeenna waxa wax u dhimi kara inay tahay doorashadeenu gadaal u dhacdo. Madaxweyneena waa la doortay, waqtigiisuu leeyahay, qofku haysata habeeraatee ma jirto. Laakiin waxaan rabnaa hal maalin inaan dib looga dhacaynin, inuu isagana qandiga dhigto, qof walboo Soomaalina uu qandiga dhigto, dhammaanteena u diyaar garoon inay dhacdo doorasho maarata sharaf leh. Waxaan rabaa, waxaa jira diblomaasiyiin dhowr ah, hal iyo laba ah, oo markii ay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee hadashay hore ka tweet gareeyay ma aragtay waxaa fiican midka dagaalka bilood ma aragtay taasaa saalin. Waxaan rabnaa diblomaasiyiintaasi inay fahmaan talo uguma baahna dadka Soomaaliyeed waxa ay dooranayaan ayaga. Waxaan rabnaa inay faraha kala baxaan arrimaha Soomaaliya oo ayna noo tilmaamin waxa aan dooranayno. Annaga waxaa noo dooran inay doorashada waqtigeeda ku dhacdo, xildhibaanada waqtigeeda la doorto, madaxweynahana waqtigiisa la doorto, iyada ahna laga heshiiyo. Ma rabno xil doorasho oo dowladdu waxay doonto ay ka suubinayso oo waxay doonto ay ka qabanayso, mana rabno doorasho maamul goboleedku wuxuu doon uu ka suubinayo. Waxaan rabnaa doorasho qof walbo Soomaaliya iyo kristowase walba uu ku qaali ku noqon karo, uu aaminsanaan karo qofka uu asaga rabay inuu soo doortay, qofka uu asaga rabay inuu la yimid, uu ku qanacsanaan karo. Laakiin ma rabno wax gacan lagu suubiyey. Hadday tahay obshanada ay soo bandhigtay guddoomiyaha ama guddiga doorashada ay soo bandhigeen, haddii ay tahay iyo haddii ay tahay wax kaleba, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed weligood waa isku imaan jireen, waa fadhiisan jireen, meelay wada fadhiisan jireen, in laga hadlo arrintaasi oo heshiis laga gaaro. Weliba heshiiskaas laga gaarayo si gaara waxaan codsanaynaa matalaada gobolka Banaadir oo golaha shacabka uu baasgareeyey inay noqoto wax ugu horreeya laga hadlayo oo laiskugu imaanayo, si loo ma aragta suurageliyo arrintaas iyada ah. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay xildhibaan Cabdulqaadir Cusablacali hogamiye.